والله ما طا بيبي هبب وحال الله وده بيبي فيل كان الا وده حالنا ايش شفتنه مهم كويس يعني اوكي بيبي ثانك يو ما انت على ونكس انا ايوه بيبي نمضي وصلى ان شاء الله soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka oo inta badan idinkaga imaanaya howlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobay ayaa ka qoomameeyay go'aanka DRC ay ku ceyrisay afhayeenkeeda iyadoo waddanku uu ka socdo aaska dad dhibaato ay ka soo gaartay kadib markii ay ku barnaamijeen qaramada midoobay tijaam taal bis maalmood ayaa ka arsan doorashada Kenya abo yurzata oo fiican ay kaali garkay okay abo beef oo soo qanaam xilka ka sii dagaysa iyo saameyn baba horyaalka ingiriiska oo ku isoo dhex jirsaday iyo qodobka kale ayaanu caawa idin kugu haynaa falanqaynta ah ab yurzata oo fiican ah rakuda aan soo dhawaygarkay horta afar adduunyo aakhira ay shanayso wax maanta aan ka hadrado ma jirto tala adigaan ku siihaa hal talan adigaan ka rabaa aniga lugteeda godka u siiraa raacdaa ilman adigaan ka haystaa ana madiyan ahay adigaana madi inaan noqotid macquul maaha igarkeegiyo horta moola wax asqadari maanta anaga ma celi karno laakiin wax walba wax looga samata baxaa jiro aniga waa ku guuri gabar adiga aad jeceshaa gurigeyga keentay ma kaa diidin go'aankaaga waa kugu raaci wax badan gabadhii waa tijaaban ilaa iyo hadda gabadhan hal cunug hataa ma ku dhalos oor sana isqabteen igarkeegiyo waqtigaaga waa ka dhumuuhaya noloshaada waa ku beer dareysi maanta facaaga inta kula guursata meeqa ilmay haystaa ma taqaana igarkeegiyo adigana aawe hal cunug hataa ma ku joogo u kaadi warka aan dhammaysto waa ku siihaa anna tokadeeda aan dhammaystay igarkeegiyo ijid aan ku jiida gacma daalis waaye ana go'aanka ii soo baxay waxaas yahay gabadhan oon ku dhalaynin inaan iska furtid waan indhaha ataagin talan ku sii hooya waaye maya aamus waayeer korkiisa yar wada akhli haddii kale wada indho ani meel dheeran wax ka arku haayaa biri wax ku dhaxla ma helaysa adi ani adaa i dhaxlay laakiin adi biri wax ku dhaxla ma helaysid taas mankaaga ku haay warkeyga maanta waa kula xun yahay jacaylaa indhaha kaan ridoo haayo laakiin biryad ka shalaahaysaa wax weysada kuu soo shubo markii weysid saan ma ahaysid dhallinyaradan waa sii socee dadaalaa la rabaa dadaalaa la rabaa gabar kalan kugu darayaa guurso go'aankaaga ma fiiri ani keyga iigu fiiri gabar kalan ku keenaan kugu daraa idhageyso igaarkeega ceedaruus idhageyso calafka halkiisa siyaalaa aan shaqana meeshiisa siyaalaa aab ada taada godob waan fahanti laakiin qof dhan maanta guri ii joogo see ku furaan waqtiyaan ku siihaa muddo qabso ee kugu dhalaysa gabartaas ani awlaad gacmiyeg maa ku hayaa adi hadda muddo qabso oo ku suga aab maxaa saas khalad waa haya meeqaa kugu filan marka horta aab maxaa mid dhegeysku aab aad ahaan awoona nuqtaa rabtaa si fiican anaga dadaalkii waa wadnaa oo koos marubin ilaaha barinaa hindiyad geysi dhakhtar muqdisho jooga aadan geynin ma jirto wadamada dhan waa geysi meeqa visa kaaga baxa meeq kharasha iga dhammaada kharashkaas micno darad ma ku soo dhididan ani dadaal ma wadiyo ani meel maa fadhiyan waa kasoo quusata ma hadda guriga igu soo celisay fur gabar kale guurso taas macquul maaha maaho taadan ku raacabe gabartii aniga ku haya meelaan dhigaa waqti qabso oo gabarta waxay kugu dhalaysa wax ka dhexeey ma abo okay taada ku yeela
على هذا وقت خمس ساعات صح؟ سبعة يعني. أوكي أنا وقت يقدم بين خمس ساعات وحوالي استقبل. صدق بلوتك بعدي هذي جبرتان أي أربحي ويس إردك بحيسة جبرتين أنا كانوا أقول جنسو جلس إذا لما مليس كجيف أكون سوق مع سلامة. صوت هذا بيبقى بحاول اعمل شيء ثاني ما هي اعطوا مكوضه شغله كوضه سوري بيبقى لا استغرب جري لايف كان معنا فيرني لما بيبقى ادور دبه وتشرين وعاده ما بيبقى لما تشرين وعاده اور بيبي اسكو خبيس اسكو نفس خدام كوكرنا يا كوديارنا اوكي بيبي طلب محن dhinaca waxa iga taagan aabbahayga dhinacna waxa iga taagan xaaskayga aabbahayga wuxuu ii leeyahay gabadhaan iska fur kuma qalanto waayo waa ma dhasho ayadana aniga ii baahan tahay dhakhtarkan wuxuu ii sheegay inaysan gabadhaan dhalaynin aniga basaana og xataa ayada kama warqabto aabbahaygana ma og aabbahayga warkiisa man qaataa bis ayadan la sii joogaa weliba anu og xaaladan haddaan ku sugannahay